وحكسي وين شري مكاله ورنتي بن آدم لماذا إسلام لماذا يسومالي لماذا وكب حسن أه أنت لاجد دي ميتك عبد الناصر طبك لقت شري صدق دي عشوا إيه جودن بيسي agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan ayaa maanta shaaciyay natiijada baaritaan ay ku sameeyeen meedka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo shalay meedkiisa laga dejiyay magaalada Hargeysa ee maamulkaasi marxuumka todobaadkii hore ku dhintay Muqdisho ayaa ka tirsanaa shaqaalaha hay'adda duulista rayidka hawada Soomaaliyeed waxaana isagoo meedka laga helay gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir Soomaaliland ayaa sheegtay in koor intaan la dil marxuumka loo geystay jirdil xoogan kadibna xarig lagu ceejiyay taasna ku ogaadeen baaritaanka ku sameeyeen meedka sidoo kale waxay sheegtay in marxuum Cabdinaasir loo geystay dhibaato kale oo weyn isla markaana saddexdii cishe ugu dambeysay talaagadii uu ku jiray meedka laga jiray dabka uuna isbedelay jirka marxuumka marxuum Cabdinaasir waxa loo geystay in lagu ceejiyay hadig dumucdiisu ay weyn tahay kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan hadigaasi qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta uu dhaxayso waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baaritaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay jug weyn inay gaadhay daankiisa midig oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday deenka midig waxa kale oo nooga soo baxday baaritaankayaga in xiniinta bidix jug weyn ay ka gaadhay barar fara badan na uu ku leeyahay xiniinta bidix qarxna ay leedahay dhibaato weynna halka ay ka soo gaadhay waxa kale oo noo soo baxday baaritaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay gabi ahaanba ishiisa bidixna burbur weyn ba iyadana soo gaaray waxa kale oo runtii Cabdinaasir ku yaala nabarro badan oo jireed oo ina tusaysa Cabdinaasir kor inuu istifaaciyay nabarro badan ba jirkiisa ka muuqda arabko kale iyo ilkaho kale way isgaleen waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxi ama xaraaradii naftu markii qofka ka baxaysay uu dagaalamayay saacadihii ugu dambeeyay waxaas oo dhan oo aan meedka ku aragnay Cabdinaasir waxa ka sii weyn shariimo kale oo runtii bini aadamnimada islaamnimada iyo soomaalinimada ka baxsan oo ah inta laagadii meedka ee Cabdinaasir dabka laga jaray saddexdii cisho ee ugu dambeysay meedkuna uu isbedelay dibra badan uu yeeshay jirkiisuna uu aad isku bedelay taasoo aan oran karno runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meedka madama xurmo leeyahay waxaanay noola muuqatay runtii u kas inay ahayd si jirku marka uu isbedelo aan loo arag wax dee dhibaatooyina oo jirka soo gaaray ugu dambeyn Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxa sababay ceejintii la ceejiyay ee naqaska lagu dhajiyay waxaanu sanbabadiisa ku aragnay hypoxia oo ah in oxygen-ti marka ay ka go'day marka dhimashadiisa waxa ugu weyn ee sabab waxa weeyaan oxygen-ta laga jaray ama cunaha la ceejiyay xariga qarada weyna loo adeegsaday dhimashadiisu waxa ugu weyn ee sababay runtii waa waxa Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maanta lagu aasay qabro ku yaala magaalada Gibiley ee Soomaaliland waxaana aaska ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland ehelada iyo mas'uuliyiin kale macaday laay hadda cid ka dambeysa dilkiisa laakiin dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan laamaha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaris ku aadan dilka marxuumka oo hore dawladdu u sheegtay in loo soo xiray ilaa iyo 6 qof oo ah eedaysanayaal internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah